بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. ورسا حفظيد بايدابو تاريخ دومانت بشكو ديسمبر لبادكون سيدادي طبنكا قدقة قمقابة دورشادة مدحوينها دولة قبلات كونفرق البيت صوماليا قدقة قمقابة شادة دورشادة قلها وكيلة دولة قبلات كونفرق البيت مقا عابي تدبي طبنكا نوفمبر وحا أي هوري ومدين إسلامر كان إعلاميين إن شنطة ديسمبر لابد كون سيدادي طبنك اللقبتو دورشادة حدبا كدب لمركو مركي وقودiga كيميي هولاها باحد له إيه ريالا وقتiga أي هستان إيه شغوينكا قبيادة كواسي أو أباهن إن مدى عيمان قودهيدا لغو قبتو لابو مركي وقودiga ogaaday hay'adaha caalamiga iyo marti sharafta loogu talagalay inay goob joog ka ahaadaan doorashada in aysan ku wada iman karin waqtiga la cayimay doorashada. 3. Ayadoo aysan wali dhameystirmin qaar ka mid ah qalabkii doorashada lagu qaban lahaa. 4. Markii uu dib u dhac ku yimid aysan qabsoomin qayb ka mid ah tababaradii loo qaban lahaa guddiga iyo tababaradii loo qaban lahaa dhammaan xubnaha golaha, taasi oo u iftiimin lahayd qaabkii nidaamka doorashada iyo codbixinta. Sidaa daraaddeed, waxa uu guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya uu garwaaqsaday inay lagama maarmaan tahay in waqtiga doorashada dhici lahayd ee 5 Diseembar dib looga dhigo, isla markaana doorashada ay dhacdo 19 Diseembar 2018 si loo xaqiijiyo ka qaybgal dhameystiran. Inta ka horeysana uu guddiga dardargelinayo fulinta iyo qabashada howlaha dhiman ee guddiga horyaalo. Guddiga wuxuu raali gelinayaa isla markaana u cudur daarayaa murashixiintii isdiiwaan gelisay dib u dhacaan dhanka farsamada ee ku yimid doorashada kadib oo doorashada dib u dhacaasi oo aan ahayn mid ku yimid dadaal la'aan iyo mas'uuliyad darro guddiga xaggiisa, balse ku yimid daruufo lama filaan ah oo laga fursan waayey. Habraacii loo dejiyey doorashada wuxuu ahaanaa sidii hore maalinta iyo saacadaha ay dhacayaan dhageysiga qudbooyinka murashixiinta dib ayaa laga cilaamin doonaa. Hadaa wabillaahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.